magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxaa xalay lagu qabtay kulan ballaaran kaasoo looga hadlayay tacliinta sare ee Soomaaliya, caqabadaha haysta iyo sidii xal loogu heli lahaa. Bandhiggan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro badan, aqoonyahanno, mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha qaar iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madasha bandhiggan ayaa waxaa marti ku ahaa aqoonyahanno kala duwan, waxaana ka mid ahaa Saalim Siciid Saalim oo ku xeel dheer arrimaha sharciga, Sara Axmed Kooshan oo ah agaasime ku-xigeenka Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Sidra, iyo Dr. Maxamed Cali Faarax oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Dhammaantood ba aqoon-yahanadani waxa ay ka wada hadleen caqabadaha haysta waxbarashada sare ee Soomaaliya iyo sidii xal loogu heli lahaa. Waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen casharo ay soo diyaariyeen ayna ugu talagaleen dadka ka soo qaybgalay bandhiggani. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa madasha Hawdhowr oo runtii kaalin weyn ka qaadatay inta yar ee hadda ay jireen yacni existence-kooda jiray bulshada Puntland Soomaaliya. Runtii rool aad u muuqda oo iftiin leh ayay ka qaateen. Topic caawa laga hadlayna waa mid aad loogu baahan yahay, taasaana keentay iyadoo maanta Jimco ay tahay in aan research soo sameeyo, powerpoint soo diyaariyo, warqadaana aan soo diyaariyo oo ah research article sababta ay tahay waxbarashada waa wax aad iyo aad u jeclahay. Midda koowaad, aqoonyahankaan u baahannahay waa qof muslim ah oo maaragtay diinta Islaamka aaminsan, yaqaana xalaasha iyo xaaraanta kale yaqaana, iimaan leh, salaada tukada, sawma, wixii ilaahay ka xarimay ka fog. Aqoonyahan noocaas oo midabkaas leh ayaan u baahan. Sidaa daraaddeed waa in aqoontaas uu helaa uu midabkaa ku yeelan karo qofkan aqoonyahan ka faa'iidaysaa. Xeer baan sameeyay Education Act uli, laakiin waa ansixiyay sawma, waa dhow yahay in la ansixiyo xeerkaasna la fuliyo. Oo masalan jaamacadaha hadda 12-ka ah waa u baahanna, laakiin waxaan ugu baahan karaa markaan sharci iyo qaab kala dameyno. Igama dhaadhi anu ma aaminsan in 12-ka iga dhaadhicin karaan inaan ilmo aan dhala u diro ay dhahaan mid walba kuliyadda injineerinkan hayna waana ku fiican. Suurtagal ma? Waa inay jiraan kuwa injineerinka iyo sayniska ku fiican, kuwa artiska looga dameeyo, laakiin 12-ka dhahay wax walbaan ku fiicannahay ma sii socon karto. Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha qaar oo ka soo qayb galay bandhiggaasi, iyagoona ka hadlay ujeedada bandhiggan iyo muhiimadda uu leeyahay bulsho weynta Soomaaliyeed. Dhan kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii oo ka hadlayay dareenkooda ku aadan kulankan, waxyaabihii ay ka barteen. Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha madasha Hawdhowr Bashiir Suulay oo ah madasha marti gelinaysa bandhiggan, looga hadlayay caqabadaha haysta waxbarashada Soomaaliya iyo sidii xal looga heli lahaa. Soomaali geesahan ay ka dhigay jaamacadaha Soomaaliyeed ee marka waxaan mahadcelinayaa jaamacadaha ay noo bedelay inay kibla hay-adii ee bii loo jiray TS dowla jiray ee badacas iyo jaamacadda la yiraahdo BSU oo caawa hay-adaha ay noo bedelay. Waxaan idin ka codsanaynaa inaad mar saxsan maxaad garay inaad mudayhiin. Waxaan kaloo mahadcelinayaa mahdi sharafta halkan fadhiga oo waqtigooda qaaliga ah u soo horay sidii ay intaas oo ummad Soomaaliyeed ah cilmigooda iyo khibradooda ula wadaagi lahaayeen. Waana meesha aan ka keenay magacaan Hawdhowr. Ujeedada aan u bixinay magacaan wuxuu ahaa inaan isku xirnaa ligeshu noqono Hawdhowrka Soomaaliyeed ee kamid ay ka mid yihiin saddexdan halkan fadhida ee Hawdhowr iyo kuwa la midka ahiba, si ay khibraddii iyo aqoonta ay barteen bulshada ugu bariyaan. Anigana waxaan leeyahay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Shareeca Yaasiin, shareeca telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Garoowe.